من كيجيو وحلا دايركتو صح وحفي عنه قالوا هاي بابا حدنا دكنينا يا نوت anigo ah wasiirka amniga tiktok taato waxa ay taga cadeen haya in amniga tiktok uu sugan yahay oo mar dambe dawladda dambe lama qaleeyin war wili amniga waa sugan yahay ana amniga sugan absalina yarta uf wayl xishoonayna tahay adeero marna abuu mixuunay simya erkii shood mujir gabdhaan wa kal kacsantayna dalka wax qabadkiisa ilaahad ku jira soomaali ina badyaaraba soomaalta warta mu gubadanay sida duqata joogniyo rabta ah miska aaday rabta olara ay rabta bajaj la saare rabta bajajwa kadibna fool miskana aaday yarto wa tabuusa tubaka kudar kadibin iska ba kalayo ambaashale ay ka absan sharkana iga siib waata warniyo maanta fikirkaaga rabbo waa maxa meesha ku heesa warniyo habeen iimaalin waxay tahay kala saar la ee hada xariif ay sheeg walaalo walaalo macaan ana xir xafada waan ku cusba hada soo deg marka ay u soo leexis aba ka shigsnaa baxayga fikirkaaga qaladay afar kun hadii boqol lagu daro saajid ma qeyn qane afar kun ay boqol la ma aha laakiin xisaabta waxa ku kaantay lacagti lagu waaro saay ma aha saay ag fadhiise oo ku dhibsade ani boojigaag saw arkay neeta waa ku qoste ay dhan kursi aw arkay ara bilala waxaan iyo lix u bacay adiga waxaaga qaldan alaabtan sagaal oo si qaldan loo dhigayno ara dambig heelaya xarif kaalka ara waxaan sagaal miyaa lix waadi waxaana ishaan daaqabto lix waaye ishaan kala daaqabtana sagaal waaye laakiin se xisaabta saxda waxaa la ogaan karaa markii labada indho la isku qabto waale toban iyo labo maanta waxaanu qabanaynaa tan iyo toban jiirada fanka soomaaliyeed alfanaan ayax ayaan odaa furi doono kusoo dhawaada alfanaan ayax oo beligardi oo jada moordi oo mini lagni dawana lawni ay ay okay alfanaan aan yahwaanu kuma qalni alfanaan duluf ku soo dhawaa maslaxa maaga ku taladiisu waa maqara jooge hadda midigtu maqantahay midigtuna waa maciin male waa laba mataano hoosha maamulaane tartanka waxaa qaaday alfanaan duluf maadaama uu qaaday sudaniya waana lagu guulaystay alfanaan aan yah ka deg maslaxa yah ala maalmaha iskuulka fasax weya maxaa qabtaa ala kokuul wallahi ala dhugus la dheela ayaa ma qabar ana kokuul wallahi abuun sallina ala nadna ila ana ashra iskuulka na khaya ma sha Allah macallin arday fiicanaa tahay magaca kulo gafurdini galaaskiga ana shee salm haako ay maala ana qorob la waki maala abisi kali ma ii shaqji hadii maala ana shee salm saami waxna sundaan kuna ku dhaafi be hada waakna kaal wa ku imaad wax iga cus waxa ka cuslaa ina dambi kale ku arki abba wallahi been de wa ku aabi ah waakna dambi kale ku naxsinin he okay arday iman su'aal baa iswaydiinayna abdunaasir istaag kumuu ahaa sayid maxamed abdulle xasan macalin ma aqaano waxbarashada xoogga saar macalin ana su'aal baan qabaa okay soo da kumuu ahaa qarax quute maxaa ay baray adna saxaafada xoogga saar tutaar waa xanuunsanahay waxaa rabaa inaad baarto waxaa ku hay cuqdad nafsi keliya waxaa iska dhaadhicisaa inaan fiican tahay inta u socotaay aaway lacagtii baaritaanka waxaa iska aadhicisaa inaan mar walba ku sii waraani soo wadnaahe haraan la igu daa awad nu waqba la gabad wax la xadhe awad la niga daran ay abba la qaba ambulo ay qadiy quraac mid faa quraac anani u dir saxaw naag iraq la hawig marka la jeedna sagaal sax tuufsi aad haayo heebidki oo zaida ku jalaa waq xumaanki lacagna hay aabahaale ku day baba he bariyo aba maayo xilada abaha ku day iya fadhim iyaalo adkino aragag marka salaa akho waxa taymin aad u aamsan laakiin aad xigmad badan
سمعت به. اه. اه. مركز.